كورحت المجال يا سكريين حافظ يدو هالكا هالك المان مرتشرين حقا سنك سوريك تشري وقت بدل ما يوقع لا نية يا لطي ما إن شاء الله ده وحوين بنقول سكري والله وحي عن تشتي ده حافظ عدو اسكا بيح ميران بحان تشتي او اسكا انقوار بمري كرن او حافظ ده تشتك صدنكو وحي كمي تهي حافظ ده المجال ده عريق عبو مدوين كو قدن بيينا سيدة بلاران ودسميي هادبا ودوين كاي كير جلسي دولو دهوسي مجال ده عريق عبو ayaa waxa ay bulshada u saamixeen in halkan laga sameeyo ganacsiyo kala duwan samarkaasina ay xaafadani noqoto mid isku filan oo adeegeedu u dhameystiray yahay ma sha Allah horumarkeeda aad ugu fiican yahay dhaqaalaheeda aad ugu fiican yahay xaafadan jidka sadanku aad baa u wanaagsan yahay ma sha Allah tabaarakallah wadooyin laamiyo oo maadsantihiin xaafadan qurux baa laga dhigay si caalami ah waxaan ku wariyay shaqooyinka ku soo batay waxay noo soo kordhiyeen horumar waxaan noo soo kordhiyeen dhaqaale anagu waxaan ku shaqeysanaa maalintii dayoomkayaga san ku shaqeysanaa halkaas aan ku xamaalanaa ma sha Allah xafada jidka sadanku suuq bay noqotay laamiyo yeelatay ma sha Allah dad wax weyn baa nagu soo kordhiyay dowladda hoose waxaan fariin u dirayaa inta ayeenka badan baqabta inta ayeenka si badan baqabta dhulkan sidan jidka sadanka u laamiyada ceer gaabo ugu dhex samaysan waxaan leeyahay xaafadaha qayb qaybna sidaas leeg u habeeyay والله وحي عن تشتي ده حافظ عاد وسكا بقى حميران بحان تشتي أو سكا عن جوارد مري كرن أو عقبة ده كرت هاي وقف كادي قارو بسوا قارو أو كلايو وده بقى حميران بحان تشتي عقبة ده بدن بكوهت قد الجناع سوري بوا كفرني جناع في عن كفرني مترو and the خاطير تو كلا عاد درس كله ده عاجن الله كفر وح ولبا وكفرني الرئيسية دي أي نوع ده بعد كفرني وح الوالي كرا وما أنت كفرني مترو وحن aad boqolkii bool aad dheer waa wax walba aad dirsakada waa kafray waxa sababay maamulka hoose ee dawladda baa maamulay in ay hab dhismeed ku sameeyaan oo hagaajiyaan oo meel walba ay qurxiyaan magaalada laamiyo badan bay hadalku soo kordhiyeen aad waxyaalo aad u badan bay ku soo kordhiyeen waxaan inta halka uga mahadnaqayaa maayirkeena cusub Ismaaciil Haaji Nuur haddartana dadka degan aagan bulshada ah ee tukaanada iyo wax walba ka furtay meherada waxaan leeyahay laamigii nolol dhisiye aynu dhaqaalaysano uskaga habeenka lagu soo saaray dumarada ee makadeenu waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa maayirka magaalada ceer gaabo oo noo sameeyay wadooyin balbalaaran oo aan horumar ku gaarnay wadadan imika waa wadadii jidka sadanka waxaa ahayd raf meel aan u marno habeenkii xitaa ma aanan heli jirin laakiin si aad iyo aad baa ugu mahadsan yahay maayirku halkan joognaa magaalada ceer gaabo gaar ahaan jidka sodonka meesha la magacbaxday waa suuq casri ah oo imika magaalada kusoo kordhay xaafadan berigi hore waxa la odhan jiray dayacan iminkan waxa isku bedeshay suuq waa aragta waxa laami mara waxa laala wax ka dhigan ma jiraan macaa rayiiskii way leedahay xamaamadii bay leedahay wax kastoo ayu nooc suuq looga baahan yahay suuqii waa laga maarmay laami aa jiray waxay u saamaxay baan odhan karaa laamiyada oo dowladda hoose dhowr laami ka hirgelisay nimika halkan aan joogno waxa isugu yimaada dhowr laami kii magaalada ka baxayay iyo dhowr laami oo kale magaalada ka yimaada suuqii marka waxa uu saamaxday sababta ay dowladda hoose oo laamiyada badan inay noqoto suuq badan nimika ta xaafadeedu waa halkan meel mar jirin xaggaas ka soo wareegi jiray waqti badan ma ayuu qaadan jirtay inaan xaafadda imaado ama aan xaggaa ka soo wareego waxa sababay horumarka ay dowladda hoose ka waddo magaalada ceer gaabo laamiyada dhisayso dee iminkana waad aragtaa saanisha socda xaafaddan galaa iminka intaan laamiga la marin may lahayn bakhaaradan iyo meheradaha kusoo kordhay may lahayn xaafada caadiya iska ahayn iminkana wax walba laga helayaa adeegyadii wax ka dhiman ma jiraan wax badan bay soo kordhiyeen waa kow quruxda magaalada soo kordhiyeen isu socodka magaaladana way soo kordhiyeen baabuurta markii halkaa laamigan halayeynta dhankaa mari jiray wax isku dhowba ma aha wax badan bay soo kordhisay magaalada waxda wada wadooyin aadna uu soo dhaweynna golaha deegaanka intaa iyo odayga Ismaaciil Haaji Nuur oo waqtigii ugu dambeysay gartay inuu magaalada kaga tago warsame kaaf cabdirashiid aadan ceerigaabo macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0
واحد مدى عصر جاي كينان وحكلو بريبريكا وبدلن كرتا انترنت اديغو استعماليا حديق صدح فور افرقيس كدنا دورنا يا نمبر وان كينان معميل وادكو قولي ستاحر مدى كينان وكو شقيني سا مدى افرلاتن ساعدو